بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين كفريستا وما سنتين اسنغيسن كلهين دمان مداحظة يا شعب قال كان اسقو تبيت وزيرو يا حلبانو يا علمو دلنيرو مشهد الرئيسكا كوحد بمبيد فنانينسا يا دمان مرتي شرفتا هل كان سكوتيميت كلين وان اذن سلامة مركور مركا لبعض وحانو ما علينا يا ايدي سوق من قابل سي حفلة سيدا اتكا اما موسم حفيز كير الوزارة يا دمان دسكا كسعود بلشيد الريدكا وكقيب قاسي سوى بابلدة ارنكن او اه غيب كميدا اصلاح حساب تنكا كده هيا دولد دا يا شعب كده وعن سوى دوين يا وزير دي هل كان كهد لي وسوى قد بيي وعقبت كودا وحانو باقا يا وزير دا كلا وكثر سن حكومة دا هنا إذن عدتدين شعب كالصومالية دو إذن كان بيش صوص عطال كان لإذن كي يردون وحانوكو ما هذا علينا يا وزيرة شغذية يا قبتين وحان عسوسينا يا لكن إن شعب كالصومالية دي رادين وابلو وحال لإذن كان ربا شغين تات كبضل وعنو ما دعلنا يا الليبان كي هل كان كهر لي وشيغي إن مالنتي مدعينه ويصوم عاوي كدد قلا شعب كصوماليات أيوان سعيان عطكي وقبضنا ولوان سعي رئيس الوزارة الصوماليات aan rabaa halkan aan ka cadeeyo marka xildhibaanada iyo xukuumaddeedu inay saaxiibo aad isugu dhow yihiin waxaa kaloo rabaa halkan aan ka cadeeyo aan u sheego ma rabo in xildhibaanadeeda layga ceejiyo xildhibaanadu waxay leeyihiin waajib ay gutaan waana muhiim dowladaan lala xisaabtamin ma wanaagsanaanayso وعن بلشد الرئيس كا كأجيبي عدسقو ذي أها إن مركا كحيك تهدي لا إرادة الله هركينو وزيرك قاشان لقا وزيرك دستورك وزيرك عدالة دي وزيرك رماه قدائي وزيرة كلاد عدستان وعن شعبك صومالية ذو شيقا يا وزيرة ذو وشقاليه شعبك صومالية وإن هذا لحظة بطنطان عدي شقدي سا ما شقدي ذا قدن ويسنا ترادان شقدا ذي بعد قدن ويسي إسلا حساب تنكو حو كب الله وضا ما شو قص الرئيسة هي ما شو قصيسة عاوة وعن كان السجون نمد إن حكومة دا يا شعب كذا أن لك لا نحجل وعن كان السجون نمد إن دقيستان سيدا حكومة دين وشغيس مرة بين أن هل كان كسو عليا وحيابي كشاقان لكن وعلى يدين شاقاي إن مرك أبوه الرئيسي لباتني تطبصنو كذب إن لبدا بدونو إن دل كان لغا هرقليو جلد واوين أو اسكو حرا مقالة مقدشي قبلة دل كان وعلى دين شيخ إن مركو رئيس الله باطن إيا تطبال سنو أي بلاود دولة الصومالية إيالو إن أي مسؤول كان نغطة دقالة دل كان إمانا وعلى دين شيخ إلا باطن إيا تطبال سنة كذب إن هو دي كركي إن بادي دا كو أهيد أي لسو وريكتي دولة دين الصومالية وعلى دين شيخ إلا باطن إيا تطبال سنة كذب
in qof walbo dawladda u shaqeeya la siiyey mushaar sanadkanana uu ahaan doono sanadkii ugu horreeyey 27 sano in qof walba deynta uu ku leeyahay oo mushaar ama gunno ah la siin doono laga soo bilaabo Janaayo ilaa Diseembar iyadoo dhalinyarada halkan joogta maalin walba fursad uma heshaan ray wasaaraha inaad dhegaysataan waxaan rabaa inaad aamustaan ood dhegaysataan wa inaad dhegaysataan waxa la idiin sheegayo si aad ugu xisaabtantaan dalkiinna meesha uu marayo in la isdhegaysto waa tallaabada ugu horreysa dowladnimada in qof walba uu mushaarki doono ayuu noo sheegay wasiirku iyadoo aan hal shilin oo deyn ah lagu dari doonin wixii deyn dalka lagu lahaa waxaan ugu nimid halkan anigu aan ra-iisul wasaare ka noqday iyadoona koonka dowladda aanay lacag ku jirin sanad marka uu dhammaado waxaan u gudbaynaa iyadoo in ka badan $30 million oo dollar ay ku jirtaa koonka dowladda Soomaaliya waxaanu nimid halkan iyadoo loo baahan yahay dalkan in shuruuc laga hilgeliyo si dadka wax loogu qabto waxaad ogtihiin waa markii u horreysay ee xukuumadii muddo 3 bilood keliya ee baarlamaanka uu gudbisay in ka badan 15 sharci oo mid walba dalka wax ku ool yahay waa markii ugu horreysay ee la ansixiyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaad ku bishaaraysanaysaan sidoo yiri shiikhi halkan ka hadlay sheekh nuur baaruud maadad loo soo xiro musuqmaasuqa waa markii ugu horreysay oo laga ansixin doono waddankan in la dhiso guddi madax bannaan waa idinkugu soo celinayaa guddi madax bannaan ka madax bannaan dowladda iyo xukuumadda oo la dagaalamo musuqmaasuqa oo dhaqaalihiisa haysta oo xaq u leh inay cid walba dabagalaan soona xiraan cidda qiyaamaysa xoolaha dalka waa markii ugu horreysay baarlamaanka loo gudbiyey la ansixiyo sharciga isgaarsiinta sharciga xakamaynta hubka sharciga waxbarashada sharciga caafimaadka waa markii ugu horreysay ay timaado xukuumad tiraahda si dalkan dhibka looga saaro waa in la helaa shuruuc kuwaasi waa bilowgii waxaan gacanta ku haynaa in ka badan 12 kale oo iyagana la dhammaystiri doonaa sidii wasiirka amniga halkan uu idinkaga sheegay waa markii ugu horreysay oo amniga magaalada muqdisho lagu sugo xoog muruq maskax iyo dhaqaale soomaaliyeed oo keliya waa ogaa inay shacabka soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysa ama sidii uu rabay inuu noqdo laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanka u gudbinay ay ka duwan tahay wixii miisaaniyad waddankan la gudbin jiray waxaa ku jirta koow in la kordhiyay lacagtii amniga oo markii ugu horreysay aan u qoondaynay lacag miisaaniyadda ku jirta oo looga shaqeeyo sirdoonka keliya waa markii ugu horreysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan $5 million oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka soomaaliyeed waa markii ugu horreysay
ee miisaaniyadda lagu daray dhaqaale lagu dhisay isbitaallo laga soo qaaday shacabka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro $3 milyan oo lagu dhiso dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan laga soo tuugsan dalka dibaddiisa. Waa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda akademiyada afka ee Suugaanka, akademiyada af Soomaaliga in loo dhiso dhismaheedii uu nagala kaash naga caawinayo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu soo daro dhaqaale lagu dhiso warshado military ama waxyaabo kale oo muhiima dharka militariga loogu talo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu miisaaniyaddeeda ay ku salayso mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Sideed bilood ay joogaan wasiirada halkan, kuwa idiin imaan doona waxay idiin sheegi doonaan. Waa markii ugu horreysay oon si dhab ah u bilowno inaan xabad xabad u tirino ciidanka Soomaaliyeed. Booliis iyo militariba. Waa markii ugu horreysay oon sharciga xaqiinta ciidanka u gudbino baarlamaanka si kuwa howlgabka ah, kuwa dhaawacma, kuwa dhibaataysan loo geliyo meel gooniya laakiin weli ay mushaarkooda u qaataan. Waa markii ugu horreysay oo dowladnimada dalku ay u soo dhawaatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada idin kala hadli doona waxay xukuumaddu qabatay, waxa ay rabtay inay qabato way idin hor imaan doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo mustaqbalka. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan u dhegaysataan weliba dadka dhallinyarada oo halkan jooga. Waxaan rabaa inaad dhegihiina furtaan. Maxaa waddankeennu u taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa idinkugu sheegi weysay sababta aan halkan uga dhaqaaqi lana? Sababtu waxa ay tahay waddankan waxaa isku haystaa in ka yar 100% waxaa isku haystaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo 1,000 ama 2,000 oo qofood oo dalka ugu sarreeya. Waxaa la ilaaway inta kale oo dalka joogta. Ma igu raacsantihiin? Anaa idiin sheegayaa sidaas daraaddeed waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dalkan u gudbinno axsaab, in la dhammaystiro federaaleynta, laakiin in la soo afjaro xilligii koox yar oo aniga iyo Khadiijo iyo Dalxa aan ka midnahay ay dalka iyaga keligood hogaamiyaan. Waxaa la soo gaaray waqtiga awoodda idinka laydiin soo celi lahaa. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Waxaan rabaa inaan idiraahdo waa inaad ogaataan waxa laga hadlayo ma aha wasiiro, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha madaxweyne, ma aha xildhibaano. Waxa laga hadlayo waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa laga hadlayo waa masiirkiina dhallinyaroy, maadaama aad mustaqbalkiina idinku ilaasho weyteen. Anaa idiin sheegaya maanta meesha laydin soo gaartiyo. Kow, waxaa laydinku leeyahay in ku dhow 6,000 milyan oo dollar. Macnaheedu waxay tahay waxaa laydinku leeyahay qaan gaaraysa in ku dhow 6 bilyan oo dollar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidda laga rabo lacagtaas inay bixiso.
waxaa laga rabaa wiilasha iyo gabdhaha yaryar oo halkaas fadhiya inay bixiyaan. waxaan rabaa marka inaad ogaataan waxaad haysataan laba dariiq keliya ayaa idiin furan. haddii aad dhegaysan weysaan waxaan idiin sheegaayo deynta unbaa idinku sii kordhi doonta. waxaa idiin furan laba dariiq oo keliya. dariiq waa inaan ku sii jirno jidkii hore aan ugu jiri jirnay, kaasi waxa uu keenayaa 6 bilyan oo laydinku leeyahay inay isu beddesho 7, 8, 9, 10 ilaa 15. dariiqa kaleoo idiin furan waxa uu yahay in deynta laydinka dhaafo. 6 bilood oo lasoo dhaafay xukuumaddeyda waxay ka shaqaynaysay shaqo aada u dhib badan oo ah sidii dalkan loo soo gaarsiin lahaa meeshii deynta looga deyn lahaa. deynta waddamada Soomaaliya kule hadday kulligood isu yimaadaan oy qol isugu yimaadaan oo yidhaahdaan deyntii waa idinka cafinay, ma kaa cafin karaan. waayeel wasiirka maaliyadduna sidaas idinkuga sharxo, ma idinka cafi karaan. dunyadu waxay samaysatay meel la yidhaahdo Paris Club. Paris Clubka waxaa loo soo dhiibtay qolo la yidhaahdo IMF. IMF-tu waa askarta commandosta kuwooda ugu xoog badan siday u isticmaalaan international community-gu. macnuhu waa maxay? waxay ku leeyihiin si deynta lagaaga daayo, kow waa inaad joojisaa laaluushka iyo musuqmaasuqa, labo waa inaadan kharashgarayn shilin aadan haysan, saddex waa inaan la bixin kontrakti aan loo bixin si caddaan ah oo lagu bixiyo si xaq ah, afar madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma qaadan karaan lacagta akoonka ku jirta, wasiirkuna ma qaadan karo, annaguna waa inaan u jeednaa meesha ay ku baxayso. sidaas daraaddeed ayaa lacagta akoonkeeda kugu jirta say ku baxay. shan waxaan idin siinaynaa shuruudo laydinka rabo inaad soo martaan 6 biloodba. 6 biloodba waxaa mar laydinka qaadayaa imtixaan. imtixaankaas markaad ku gudubtaan waxaa laydiin dhiibayaa shuruudo cusub. 8 bilood oo isku xigta marka aad ku baastaan shuruudahaas, adduunyadu waxay ka fikiraysaa in deynta laydinka daayo. waxaan rabaa marka inaad ogaataan dalkiinna waxa ka socda. hadda wasiirka maaliyadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda 5-ta bisha ilaa 11-ka bisha waxay leeyihiin imtixaankaas isaga. haddii marka wasaaradda iyo xukuumadda imtixaankaas ka gudubto waxaa la gelinayaa mid kale ilaa bisha May. haddii ay ka gudbaan ilaa bisha May waxaa la soo gaarsiinayaa xukuumadda meel wax lagu aamini karo ama dalkiinna meel dhaqaale lagu aamini karo. waxaa laga munaaqishoonayaa sidii deyntana lokaga dhaafi lahaa. si halkaas aan u gaarna marka waa in qof walbo Soomaaliyeed oo canshuur laga rabo inuu bixiyaa uu bixiyaa. labo waa in qoladeennan dalka xukunta aanan dalka xaqdarro ku xukumin. saddex waa inay dhab naga ahaataa inaan la dagaalanaa musuqmaasuqa. si sidaa loo yeelo marka waxaa laga rabaa ganacsatada iyo dhallinyarada iyo culummada iyo haweenka iyo bulshada rayidka, haddii aad rabtaan inaan lacag laydinkugu soo dhiibin hay-ado kala duwan oo dibadda ka yimid, haddii aad rabtaan inaad idinku adduunyada la macaamishaan oo aad qaadataan deyntaad rabtaan si aad uga dhisataan dhismooyinka iyo jidadka sidaas u eg, haddii aad rabtaan inaad noqotaan dal xor ah, laba dariiq ayaa idiin furan. inaad u adkaysataan xanuunka aan mari doonno sanadka ama 2 sano soo socda, iyo inaad ku jirtaan khasaaradii aan soo dhaafnay 27 sano uu soo dhaafay. ma ra-iisul wasaare hore Soomaaliyeed baa idin soo hor istaago sidaas idinkugu sharxay.
هذا هو الرد أنا يا إني إتاجرته ويجعل شقي سس علمت قرني ماذا يشرفته مدة صومالية طريقة عن ربو حايتاي طريقة صح إن دل كان أوليه عدالة دي كلام بيني دل كان لجيو جيو مصوماسقة دل كان لجيو جيو إسبارو إنك لون دكان أيه دولة ماذا دل كان إلى أنو قبيل قبيل كونا إشكنين وأدين شيء مركا وعند وين دقيت تان وأدين شيء مركا كثير كقواد وسياسة دان ربنا ينزل كقوقا من نوح وياه كوا سلوس عليو شرفتي حريتي يا كرامة ومدة صومالية فرتا إن أن توكسي كبحنو سي أن توكسي وكبحنو إن أن كسر نقول الدنيا ده tiyan dunida ugu soo noqono in aan la nimaadno maamul wanaag tiyan maamul wanaag ula nimaadno waa idin sheegay dariiqada dariiqa la rabo in la maro waa inay shacab iyo dowladda gacanta is qabsadaan diyaar ma u tihiin Soomaaliye labo waxaan rabaa inaan idin sheego meesha kalaan rabna inaan tagno si wadankani uu noqdo wadan isku filan waxaa lagama maarmaana inaan leenahay ciidan wadankan difaaca waxaan lagama maarmaana inaan helno ciidan dalkan xoreeya si marka aan u gaarno heerkaas waxaan u baahanahay kow marka hore inaan ogaano waxa aan haysano soomaa أفرت بشا يشنت بشا وحال صوبا نيجي دونا وربحين دهفرا وحكومة دي دي كشقين يسي أو كهد لدونتا عيدا مدى أن قلب كسيدة تردو ذا حوقو ذا لبكو ذا نقاله ذا وحا إنسان إيا وحا كمغا ماركو هوري سوماها إنا دوغاتي عذر كآت غفتتيا داو راتتي markii ugu horeysay aan ciidan qaran u dhisno waxaan ku bilaawnay horta inaan ogaano waxa aan haysano waxa idin imaan doona wasiirka gaashaandhigga oo idin sharci doona maadaama marka halkaas aan soo gaarnay hadda waxaan u baahanahay inaan dhisno ciidan qaran ciidanka qaran ee la dhisi doono mana anfacayso inay noo dhisaan dowlado shisheeye dhaqaalaha lagu bixinayana annagu inaan bixinno waa sababta marka dhaqaalaha inaan xor ka noqono aan uga soo hormariyay dhisidda ciidanka waxay tahay ciidan lama dhisi karo haddii aanan dhaqaale haysan soo maaha sidaas daraaddeed xukuumaddu waxay hadda bilaabaysaa maadaama tiradii ay dhammaatay inuu baarlamaanka aan ku codsano inay soo dedejiyaan meel marinta sharciga xaqsiinta ciidanka kaasoo naga caawin doona kala saaridda ciidanka hadda loo jeedo markaanu dhisno hay-addaas oo la kala saaro tirada dhabka aan ogaano annagoo bilownay in ciidankii dib loo habeeyo dib loo dhiso waxaa noo soo bixi doona ciidan tayaysan urursan iyagoo kuwa hadda jooga ummadda soomaaliyeed ay u haysa abaal aad u weyn maadaama ilaa hadda
يقعد أكتهين ظروف تأكل سو شقيان أي سو جارسيان دلك سو ماليان ما أنت مش جو وما حمر كهدف كين اللباب بالسدة عيدا قرن حوصة ما يندونا عيدا كاسي مركة وحلو بربر بسدونا بوليس سو ماليان مركة اللي بسبول عيدا كمركة قرن كا وحرية الله سمعيو أولو تببرو وأي مال حريان ماشي أي حريان وإن لقوا رجيا عيدا بوليس أو سوق أمنك مقالة ده مرقا واحد تاي ودن كان سيد الله غشقين أيو ووحا تاي إن لي يشي هدف ده وإن لقى فكرة طبان كسنو سوصع وإن أن حد أساس صح وجهنا سيانا أساس صح وجهنا مركا وين قف والباء دليرة أو سوماليين أو هلكن جوكتا يشعبك سوماليين ملو البيت جوغان أي جعان كقاتان تقول لسك عيدا كسوماليا سيدا مركا هذا غالي هيستيت مركا عيدا هيستيت محاسو صوبة حايا مركا حكومة دوحاي بلاوضي إني كشقيسو إلا دمايستر دستور حكومة الصومالية. إن ودن كان لودا دجين حسبيا لوجي. إلا دمايستر قيبها أكل الدوين إي عدا لدى. سيلو هلو قولها أديك جرسوركا لو هلو محكمة دستورية لو هلو جرسور دمايستر سيس خبخبزي أو دالكو ودمان. وأنا أقول لك أن الأمم المتحدة هي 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 أن الأمم وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا فكر كاس دينتا أي أمد الصومالية كل باتين عيان عدة للربو إني كلا هذا شو وعلومة الصومالية سيدا الزراد دي دو حنصور دو وين عيا هذا الكو هل كان كشاك الشيخ نور أو أها إني سيقو يري دونان شروين علومة الصومالية وشعبك الصومالية وشيك دونا الدريقة صح وحوية لما وحلوب هاي دليرة سومالية وهي نوشيك تاقديجو بقول كيبا تدواسن يشان شعب كسومالية إنيهين دليرو سوما بقول كيبا تدواسن يشان وايدين كسوما أول دو ودن كبقول كيبا تدواسن يشان ما هي ستان أول دوّدن كهديات بقول كي بتدوات نيشن كتين أول دل كبقول كي بتدوات نيشن ما هي ستان ما هي ما هي ستان وهذا هي ستان مجيران أبي راتة سيدس دراد دو حلوبة هن تين إن السبب شان إن ترى هذا ودن كان النجا إسكال عدم بنا مجا إن دين كقادن ما يسوع أنجا أتشنى إن مصيركم مد الصومالية. غير تسدحات وضمرك الصومالية. وعاديم ويرام بقول كي وكنتم شعب الصومالية. أود ودن كبقول كي وكنتم نقالها من السرقة بوليس كهرومركا مدحنا ما هي ستان بقول كي وكنتم الدياتين دمرك الصومالية. ما هي ستان صوما. هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان
oo tiraahdaan ugu yaraan boqolkiiba konton ayaan u leenahay xaq wadanka. Qaybta faraad waxay tahay bulshada rayid. Waddan aan lahayn bulsho rayid oo adag ma horumari karo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ma haysataan doorkii aad ku lahaydeen bulshada Soomaaliyeed? Waxaan aaminsanahay inaadan haysanin. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima in aan ka wada hadalno yaa haysta awoodda waddanka, yaa haysta awoodda waddanka. Xisaab noocee ah ayaan rabnaa inaan u yeelano awoodda waddanka? Haddii gabdhu ay yihiin boqolkiiba konton, waxaa laga rabaa raggu inay u ogolaadaan gabdhaha boqolkiiba konton in la siiyo, soo maa? Haddii ay yihiin dhallinyaradu boqolkiiba 75, waxaa loo baahan yahay in la siiyo awoodda boqolkiiba 75. Haddii bulshada rayidka la rabo inay dalkan iyaga hogaamiyaan, waxaa la rabaa in la siiyo awoodda qaybta ay ku leeyihiin. May raggu idinma diidi karo annagaa idinla duuban oo diyaar idiin ah, laakiin idinku waa inaad xuquuqdiinna u istaagtaan. Raggu idinkama haysan karaan, ee waxaa muhiima inaad xuquuqdiinna u istaagtaan. Waxa la isku haysta marka waxay tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan kala dooranaa laba mid. Mid inuu yahay inaad rabtaan inaad markhaati ka noqotaan mustaqbalkiinna, in maalin walba lagu gorgortamo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, idinkuna sida kubad la ciyaaraya aad bannaanka uga daawataan, iyo inaad tiraahdaan 27 sano ayaa nagu filan, 27 sano ka badan ma idiin ogolin dalkan in la dulaysto. Waxaad u baahan tihiin marka inaad istabaabushaan haddii aad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaad idin sheego laba arrin oo kale. Waxay ka hadashay Khadiijo isbeddel. Annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah. Isbeddel wax ka beddela dhaqaalaha, isbeddel wax ka beddela amniga, isbeddel wax ka beddela awood qaybsiga, isbeddel wax ka beddela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma rabno kuraas isbedelaysa, laakiin waxaan rabnaa waxqabad dhaba. Annagu waxaan raadinaynaa waxay tahay dal amni ah, garsoor daacad ah, ummad wada jirta, iyo dowlad isku filan. Ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno, ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, ciddii rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano laakiin aan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii rabta inay tiraahdo awoodda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayno dallaaliin ku kala dhig jirta shacabka iyo dowladda. Ciddi intaas diyaar u ah doonaysa, waxaad haysataa saaxiib la yidhaahdo Farmaajo Khayre. Ciddi doonaysa in qabyaalada waddanka lagu dhaqo, in dowlad walba la dumiyo, in musuqmaasuqa lagu soo celiyo, in xoolaha waddanka qolo yar ay haysato, waxaad saaxiib la tahay 27 sano lasoo dhaafo. Yaan laydin sirin marka waxa laga hadlaayo ma aha Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, waxa laga hadlaayo waa dalka Soomaaliyeed.
waxa laga hadlayo waa ummada Soomaaliyeed waxa laga hadlayo waa mustaqbalkiina ama gurihiina